هويو فرحية حسين وعيس وهويا صوماليات ايا واحي بادي قوب وغو جرتا اويلا ايداشاي ومدها تنكوب يطبان سناعا كمقان يادونا شاكتاي مركي وصدح سناعا ويل كاسين وكاقاتاي آبهي بلسان ومدكا ديب آبهي جيريو دي ويل كان اولاقو مغا عابو سكرية إبراهيم ديرية فارح ايا واحو كودا شاي مغالا دا عابد واقا بلسيها تن هو يدن ايان غران اين ميل او چاني يعجب ديگاي ايا دونا مركي وقودن بيسي لوغو شاگاي مغالا دا كمبالا اي ودن كا يوغاندا خو يو فرحية حسين وعيس ايا داد كا سوماليات وحاي كعود ستاي ان اي لسو حديدان هديب اي اركان ويل كيدا سيدو كلانا وحي فرين غارا او ديرتي ويل كيدا او اي هاتن شاكتاي ان او جرو افر يطبان سانو انيغا او ها فرحية حسين وعيس ويل ير ايا ايغالو مي ويل كان وحي يقدم بيسي مركو ايغالو مي مغالا دا عبود واق ويل كاسو ايغا قاتي ابيهي ابيهينا وحي لا يراها دا افراهن ديري فارح ويل كا ايغا يركا وحو جري محايا هيد صدح سانو مركو ايغا قادين وحو اقايا اسلان ايا دي islaanta ayadii sidoo kale joogay ayaa waxa u timid eedadii ayaa ka qaadatay markii dambana Ibraahim Diiri iyo Faarax uu dhintay tii xaq ahayd ayaa ku timid arif wiilkayga Sakariya Ibraahim Diiri iyo Faarax ayaa la yiraahdaa wiilkaas wuxuu ku dhashay magaalada Cabdwaaq wiilkaygu waa wiil daarood Ismaaciila waxa weeye Habar Ciise weeyay Reexaan Habar Ciise ayuu ka yahay ayadii waxa la yiraahdaa islaanta wiilkayga Sakariya Ibraahim Diiri iyo Faarax gacanta ku haysa waa islaan hawiye ah waxa la yiraahdaa Xaliimo waan ka xumahay ma aqaan in ayadeeda islaanta oo aan si fiican isu baran markii macnaheedu wiilkayga loo dhiibay markii dambana meeshu waan iskaga soo tagay Ibraahim Diiri iyo Faarax wiilkayga aabihi markii dambana uu dhintay waxa ku timtay xaq ahayd wiilkayga Sakariya Ibraahim Diiri iyo Faarax waxaan ku codsanayaa inuu maanta waa nin weyn oo wax kala garanaya waa 14 jir markii laga qaadanay 3 sano ayuu jiray 12 sano uu iga maqan yahay markii laga qaadanay 3 sano ayuu jiray walaalayaal wiilka kaliya ayaan haystaa wax aruurana ma haysto isaga ayaa u heli ahaa isaga ayaan eeganayay wiilkiina waan la ahay maxay ahayd wiilkayga Sakariya hadda maanta waa nin weyn ha ila soo hadlo walaalayaal waxa weeye lambarkaygu waxa weeye 06 23 7 5 24 ayd 1 baan wataa lambarkaygu waa telefoon waa inta walaalayaal lambarka layga soo garaaco walaalayaal ummada Soomaaliyeed wiilkayga yarka ahaa waxaan jecelahay inay tiraado hooyadu waa lama huraan Sakariya oo hooyada la hadal wana taa ku baafinaysa wiilkayga Sakariya be wuxuu ii yaqaanaa farxiye kaliya waxaa lagu yiri Sakariya wiilkayga Sakariya Ibraahim Diiri iyo Faarax Sakariya oo hooyada way dhimatay aabaha markuu dhintay ayay hooyadaana dhimatay taasuna waa murugo ciil waana amr Ilaahay Ilaahay ayaa ii qoray markii igu dambeysay intaa 12 ka sanaba Sakariya waan raadinayay meel la igu sheego oo noogu hagaagana ma jiraan waxa weeye iminka markii amaanin dhaweyd oo bil ka soo wareegtay oo la hadlay gabadha eedadii xaawo gaas waa tii wiilkayga haysay Sakariya uu yaqaanaa eedadii xaawo gaas markaan la hadlayna waxay ugu tiri wiilashii ilma Ibraahim ah oo adiguna aad Sakariya dhashay bay tiri saddexda wiil oo kaleeta islaantiiba waxay tiri la tagtay dhoofitaan ayayna u diyaarsan yihiin magaalada Kambaala ayayna joogaan bay tiri aniguna ma aqaana inay joogaan iyo in kale wax rasmi ah ma hayo haddii aan aadi lahaa meesha inankayga yarka la iigu sheegay dhaqaale aan ugu tagalaan ma haysto oo gacantaydu way maran tahay ummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dal iyo dibadba meel alla meel ay joogaanba wiilka yarka inay ii raadiyaan hadaba cid kasto muuqaalkan isoo gaaro oo garanaysa meesha uu ku nool yahay Sakariya Ibraahim Diiri iyo Faarax in ay la soo xidhiidhaan hooyo Farxiye Xuseen Wacays oo ah hooyada dhashay wiilkaasi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceyr Gabo.